ma la horta waxaan wa iska calaf laakiin anigu kulli anoo aad iyo aad ugu fakar inaan dhammaan noqday kadibna guddoomiye baarlamaan aan noqday siyaasaddana kulli mar walba qof walba hami u leeyahay ani hamigay waxa waa inaan siyaasadda horumar aan ka gaaro runtii waxaan tiigsanayeen inaan gaaro madaxweyne soomaaliyeed inaan noqdaan tiigsigayga iyo raadinteeda ay tahay ilaa hadda laakiin kuma guuleysanin waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysto insha allah maalin maalmo dowladda bikati waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii ugu horreeya tagay waxaa noqotay afhayeen baarlamaan waxaa madaxweyne ku ahaa madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed allah u naxariisto isla gogoshii la idinku dhisay dowladda kenya idinkugu fidisay ayaad isku qabateen laba garabad u kala jabteen idinkoon dhanna uga bixin gogoshaasi jawhar ha la tago iyo muqdisho ha la tago bal haddaan ku bilowno aan dib kuu celiyo maalmahaasi khilaafaadka sii ku yimaadeen maxaad u kala jabteen khilaafaadkaas hadda waa lasoo dhaafay wax badanaa kasoo wareegay hadda in laga hadlaado ma feena inkastoo hadda madaxweyne xilligaas aan isqabnayn u dhintay ilaahay u naxariisto waxyaalaha ugu weynaana waxay ahayd un kulli xamar aan tagno iyo xamar lama tegi karo marka ani waxaan aaminsanaa in xamar la tegi karo oo dadkana heshiis laga raadin karo oo lala hadli karo inkastoo xamar markaas ay caqabadooyin ay ka jireen marka madaxweynuhuna way la cusleed asigana kulli un si kalaa markaa lahayd laakiin haddaasi waa dhintay ilaahay ha u naxariisto hadde kulli markii dambeon xamarna waa la yimid un si kastaba lagu wayahay sababtaan uga hadlayno khilaafaadkaasi waa taariikh taariikhdana dee dalka diiwaanka ayay ku jirtaa berigaasi dadka wax badan haddaysan ka ogeen kuwa hadda jooga kuwa berigaasina u baahnaayeen warbaahin sidan u balbalaarisa waxaan umalaynayaa faa'iido ayay leedahay taariikhdana waxaa loo xusaa waa in cashir laga barto kenya aad isku qabateen adiga iyo xildhibaano baarlamaanka iyo kumeelgaarka ahaa waxaad kasoo degteen magaalada muqdisho marka laga soo tagay in jawhara la dego iyo baydhabaha la tagaan ahayn maxay ahaayeen waxyaabaha kaloo laisku hayay sida ciidamadii safka hore aniga mabaadideyda waxay ahayd xamar inta la yimaado oo dadka lala hadlo dadka markaas si markaas dowladnimaduna ay dadkan ay ku ogolaadaan waxyaalihii la kala tirsanayna laga wada hadlo marka marka ciidan in la keenaa laga fikirayo ciidamada amisom fikirkeedaa jiray marka waxaa laisku hayay ciidamada ciidamada dowladaha dariska ciidan ha keenaan iyo ciidamada dowladaha dariska maadaama aan daris nahay oo waxyaalo naga dhexeeyaan khilaafaa ka imaanayo wax nooma qabanayaan dhib baa ka imaanayo waxbaa ka jiray marka in dadka aaminsanaa baan ahaa ciidamada safka hore inaanan dalka waxba ka qaban karin oo sida la rabay aysan u xallin karin dadka soomaaliyeed ayaga inay ishalliyaan haddiiba laga fursan waayana inay yimaadaan ciidamo aana kuwa deriska nala oo xuduudaha nalale aanan ahayn yaa dalbanaysay waqtigaas ciidamada deriska maadaama adiida ciidamaha dalbatay ma jireen maana waxaan wixii aanan deriska ahayn dadada safka horunbaa in laga reebo aan marka aan rabay laakiin wixii kaloo markaa noo imaan karo na kaalmeyn kar inay helaan inkastoo aniga aan ka jeclaa in dadka soomaaliyeed ay heshiiyaan mar walba hadi ayga heshiiyaan inaanan dhibaato ka imaan karin inaanan dad kale halin karin baan anigu kulle aaminsanaa xilligaas inaan ciidan soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed wax ku heshiiyo ma ogey ciidamo banaanka laga keenay inaana wax badan ka qaban karin aaminsanahay soceeb idinkuma ahayn mudane guddoomiye adinkoo kenya jooga meesha la idinku doortay jooga inaad kala qaybsantaan isu tanaasulo weysaan weliba kuraas isla dhacdeen sidii baarlamaankii waqtigaasi kenya lagu dhisay wallahi de kulley aragtida baarlamaano horta kuraas isla dhaca uguma horeyna anaga baarlamaan hor siisub dimuqraadi inuu ka doodo oo wax ka doodo wax isku khilaafo wax anaga ugu horeyno ma aha waxayna aheed aan isleeyahay aniga baratika oo dimuqraadiyada la baratiks garaynayo iyo wanaag oo weliba laga shaqaynayo because haddii marka iyada ah haddii hal fikir leh meesha ooli lahaa wixii ficinaayo wixii umaa maanta lama kala garan lahayn marka ani ma rabo had in aada ugu dheedheerado laakiin in dadkii markaas safka hore diidanaa inay toosnaayeen inay maanta cid walbay ogtaan aaminsan laakiin yes dimuqraadiyada ahaato fikira laisku khilaafo laakiin meeshii la idinku dhisay dhowr iyo labaatan sane kadib dowladihii ugu horreeyay bilowgeeda ahayd inaad isku fahmi weysaan warhel ama muqdishoan ka degnaa mise jawhar inaad kuraas iskula dhacdaan isla gogoshii dhaqanka soomaalida xataa kuma wanaagsanayn maya taas wax dhibaata kuma jireen aniga horta inta xamara la aadaya lama aadaya lama isku direen waxaa laisku diriray ciidamo safka hore ha yimaadeen iyo ma imaanayaan waxaa laisku diriray taas ahayd ciidamada safka horena dad badanaa qabay inaysan waxba xalka keenaynin soomaaliya dadna waxay qabeen inay xalka keenayso marka wax dhibaata kuma jirin waxayna ahayd in saas loo doodo aniga inay fiyoobi iyo wanaag iyo horumarin aheedaan weliba u arko waxaa jiray kulan allahu naxariistay madaxweynihii dowladdaasi cabdullaahi yuusuf axmed uu ku qabtay magaalada nairobi xildhibaana ka qayb galay waxaa shir guddoominayay ku-xigeenka labaad brofesor maxamed cumar dalxa shirkaasi waad ka maqnayd adigu maxaad uga maqnaatay shirkaas aniga saxi lama ahayn markaasiga waxa laga hadli rabay sababto ah waxaa la keeni rabay maalinta ayada in la yidhaahdo jawhar iyo
bay dhaba dawladdu u guureysaa in la yiraahdo magana waxaan ku adkaystay labada meelood islama aadi karnaa sababta anaga dhabaanka wasiirka waa dhabaan markii golaha wasiiradu ay fariisanayaan waa laga rabaa hedebaanka asoo wasiir haddana markii baarlamaanku fariisanayna baarlamaanka joogaa laga rabaa marka laba meelood ma kala degi karnaa hal meelaan kala degi karnaa biilka la keenayo ama baydhaba ku qornaado ama joor ku qornaado anaga hal meel aan u guurno marka labadii la isku keenaa la yiri marka anaga labadii la isku keenaa ma yeelay aan ku yiri marka taas anagoo ka doodayno sidaas marka shirka lagu qabtay 17-kii May ahayd waa wax jira waa maalmo kadib warbaahinta la hadashay shir jireed la qabatay waxaad sheegtay in waxba uusan ka jirin kulankaasi sharcina ah in dastuurkana waafaqahdiina waafaqsanayn wixii ka soo baxayna aadan aqoonsanaynin waa sax saas waa cirya wayna ila ahayd waana saas sababta anigoo jooga guddoomiye ku-xigeenka ma hogaamin karo baarlamaanka maxaa tanasul lagaaganaa shirka xaqula inaan qabto anigana waxa meesha ka arkayay inaana laba meelood dowladaysan u guuri karin haddii laba meel ay u guurtana dhibaato ay ka imaanayso waqti dalka in loo tanaasulo ay muhiim tahay colaado burcad badeed gaajo ay ka jirto soo ma ahayn maxaad khilaafaadka ugu horseeday baarlamaankaasi haddaan la doodin oo waxba lasu sheegin baarlamaanka waxa loo sameeyey inuusan wixii xaqa oo baarlamaanku kula toosan inuu ummadda uu ku hogaamiyo laakiin hadduu rubber stamp noqdo wixii la yidhaahdo hore ka yeelo intii lasoo gaarayba lama soo gelin laakiin aad ku kala tagtaan oo aad muqdisho kasoo degta baarlamaanka inaad tidhahdo waxba igama gelin waan laga heshiiyey waa laga dooday waana saxayn ahayd haddii aan saal la yeelino meesha hadda la jooga hataa meesha hadda lasoo gaaray hataa lama soo gaarin laakiin waqtii fursada iyo ku dayacma meeshaas fursada ku hagaagaan qaba aniga fursada kuma dayacma sababtoo wuxuu baarlamaanka wixii uu qabo inuu sheegi karaa laga rabaa wayahay xalurdintii khilaafkii adigii cabdullaahi yuusuf axmed juun 2005 dowladda yeman ayaa ku guuldaraysatay inay is afgarad idin samayso labadiinaan iyo weliba madaxdii dowladdii ku meel gaarka ahayd yeman cali cabdallah saalax waatu idiin yeedhay miiska idiin fidiya gogosh kadib kenya maxaa halkaasi isugu qabateen oo la isugu khilaafay oo xal loogu waayay qudheeda walhorta waxaygaada waa lasoo dhaafay wax badan ahayd laakiin markaa waxaa ugu darneed anaga waxaan ku dheganaa wixii la ansixiyey 17-kii May baarlamaankii oo anagoo magaalada jooga oo inta loo yeeray anagoo magaalada jooga la shiriyey inuu koorum joogay in kale waxba la ogeyn go-aanadii lagu gaaray ani sax ma aha iyo go-aanadii saxay ahaayeen baan isku qabanay waa isla khilaafkii kenya ayaad sanca sidoo kale kiunba meesha dhowla tegay keliyana halkaas qodoba la isku mari weysanaa ma la isku mari waaya asigana ayagana waxay yidhahdeen go-aankaasi waa sax oo ahaaneen go-aankaas sax ma ahayn laakiin markii dambean waxaan ku heshiinay meesha la yidhaahdo adana ku heshiinay markii labaad aan meesha isugu tagnay maxaad ugu tanaasuli weysay qaranka maxaad qaranka ugu tanaasuli weysay qaranka waa usoo tanaasulinay weligeeba tanaasulaad aan kusoo wadnay maalinta yeman la joogay oo kenya aad kusoo guuldaraysateen maxay kugu muuqanaysa inaad fursad kale bal dhankaaga aad tidhaahdo hayaasaan haddaad aragteen bal aan eegno go-aankiina meel markaa lagu dayi kara ma ahayn waa un horaan loogu dhumi lahaa maalmahaasi marka laga soo tago waxaa jira iyana marxalad runtii aad go-aan ku qaadatay oo midoogii maxaakiimta islaamiga ahaa oo inta badan koonfurta soomaaliya iyo bartamaha ka arrimirayay waxaa lagugu soo dhaweeyey garoonka aadan cadde magaalada muqdisho raggii ka mid yihiin xasan daahir aweys oo dhanka midooga maxaakiimta madaxiis ka mid ahaa ayaad ku qaabishay magaalada muqdisho maalmahaasi go-aanka ah inaad heshiis la gasho siyaasadii aad ku biidhiso maxaad inooga sheegi kartaa sida go-aamadaasi ay ku yimaadeen arrimahaas horta soodaan shirkiga ka horreeyey annaga soodaan aan shirka raadinaynay in la heshiisiyo dowladda iyo maxaakiimta oo runtii shaqo fiican ka qabtay magaalada nabad ka dhigay eraboorka furay kadib furay oo wanaag badan magaalada ka sameeyey iyo anigoo dowladnimadii haysano in la heshiiyo bay dhaba degan anigu taasaan raadinayay shirkii soodaan markuu fashilay baan arkaan mid waxaan raadinayay in la heshiiyo midooga maxaakiimta iyo dowladda federaal dowladda markaas jirtay kumeel gaarka ah inay heshiiyaan oo si nabada dalka loo hogaamiyo marka taasaan markaa raadinayay anaga kulley aragtideeda taas ahayd waxaana isleeyahay haddii marka ayadaa si ani aan u raadinayay heshiiska ani markaas aan raadinayay haddii markaa la heli lahaa dhib badan oo lasoo marayna aan la mari lahayn tan shirkaas u hadal qaaday ee suudaan oo dowladda suudaan idiin fadhiisay magaalada khartuum ka dhacay
waxa uu ka mid ahaa fursadaha dahabiga ah ee Soomaaliya soo maray. Isla shirkaasi in la qabto anigaana markii ka horreeyay aan hoggaamiyay, laakiin xakiimta adiga kulli ayaga heshiiskii sida aniga markaas ay nala ahayd ama waxba lagu bilaabi karo ayaan ayaga nala garan waayay. Marka saas darteed shirkii markii dambe si kastaba ha noqoto inuu burburaa qasab noqotay. Marka aniga shirkii inuusan burburin aan inta u imid oon raadinayay. Waxaan aaminsanahay shirka asiga hadii lagu heshiin lahaa Soomaaliya shabaabkan iyo dhibaatadan iyo wax maanta jiray iyo dalka burburka soo maray inuusan mari lahayn. Laakiin waana dhegaysan waana wax kasta oo aan sheegnaba. Haddii maanta la heshiin lahaa xakiimtan wax awoodi hayeen dalka iyaga nabad ka dhigay nabad buu ahaa. annagana dowladnimadii aan haynay haddii marka la isu keeni lahaa la heshiin lahaa. Beesha caalamka duurkay kula shirkaasi ka waran subaxa. Waxay tabartooda way ficnaayeen runtii in la heshiin way rabeen ayaga runtii. Marka in kuwa in la heshiin aan rabin waa ku jireen hadda anaga hebel hebel dhihi maayo laakiin in badan oo in la heshiin rabtaa jirta. Haddii maalinta lagu heshiin lahaa maalinta ayadan ummadda Soomaaliyeed waxay u nooleed fursad shabaabkan hadda ummadda dhibaatada ku haya maysan xoogaysanin. waxba u bilow waxba ka bilowna laakiin waa laga hortegi karay maalinta ayada laakiin si kastaba ha noqoto fursadaha lagu madax adeegay gacmaha Soomaalida dhankiina dowladdii iyo dhanka maxakiimta dhaafay dhankiina maxaa fursad dahabi ah oo idan ka lumay waxay idin ka faa'iideysaan anigu fursadaas waxaan u arkaa Suudaan in lagu heshiiyo runtii madaxweyne Cumar al-Bashiir fursad fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ku noqoto sharafteeda karaamadeeda ku soo ceshato iyada ay ku heshiisu keenay laakiin waa la qaadan waayay si kastaba waye cajalka siyaasadda hore u sii wadaynaa Asmara waxaad ka mid ah siyaasiyiinta tagay oo dhanka dowladda sababta ku tagtay Asmara kulli daanaga markii in la heshiiyo aan rabnay oo la heshiin waaye markii dambe markii magaaladan ay maxakiimtu ay ka baxeen Nairobi la isugu tagay shir la qabtay anigu waxaan soo istaagay waxaan yidhi shir la qabto maxakiimtana ha loo yeero ha la fariisto waxaa la yidhi shirkaas hadda lama qabanayo xamra lagu qabanaa markaa la qaban doona war nimanka maxakiimta hubkoodan way haysteen taageerayaashood way haystaane etoobiyaanka mar haddii la keenay ummadda soomaaliyeed ma ogola ciidanka etoobiya si kastaa noqotee shirna ha la qabto ciidanka waqtiga baxayan ha la keeno ha la sheego waa la diiday marka dambe dee dowladda kenya waxay tiri dhabaanada oo diidan in ay waddankii ku noqdaan oo diidan inay etoobiyaanka la shaqeeyaan diidan dalkeena ha nooga baxeen qasab waxay noqotay markiin asaga tagno kenya marka waxaa ku jirtay xilabanada diiday anigu markaas runtii ilama ahayn ciidamadaas oo gelitaankooda inuu xal keenayo ma u arkayn aniga runtii marka saas darteed aniga waxaan aadnay jabuuti markada waa ka tagnay iyadaa nafteedana waxaan tagnay jabuuti maxaad uga tagteen maadaama dal soomaaliya shantii soomaalida ka mid ahayd dowladdiina kugu dhow ahayd halka maxaad ku doorateen Asmara aadaan Asmara kulleyda meesha barnaamijka aa wada kulli ciddii markaas kula wadayson baa loo tegi karaa marka runtii anaga waxayna la noqotay inaas xagga barnaamij jabuuti waa idin ku diiday miyaa barnaamijkanaad markaas waxaba markii hore way nala waday laakiin markaas iskuma inaanan fahmin marka dambe markaan cabaar joogna inaan ka tagnaanay inala noqotay dowladda jabuutina runtii mar walba ismaaciil mar galeen waa ugu mahadcelinaya mar walba soomaaliya wanaageeda ka shaqeeya intaasaan ka aaminsanaa waya laakiin waxa la yidhaahdaa jabuuti waxay u diiday inay marti geliso in dowladda soomaaliya UNK beesha caalamka aqoonsan yahay aysan awood u ahayn inay marti geliso koox ka mid ah kooxaha Soomaaliya adigana baarlamaankii aad ku jirtay uu ku muuqanaysa dhalashaasoognay hadda wax dhibaato ku maarkaan markaa sababta idiin marti gelin weyso Asmar waa aadeen waa sidaas taas muhiimsta anigu taas ma sheegi karo anigu intaan la joogay wax dhibaato ku maarag marka dambena anaga ka tagnay Ismaaciil anigu waxaan u aqoonsanahay in mar walba ummadda Soomaaliyeed wanaagooda dowladnimadooda raadiyo marxalad aan ka sheekeynayno mowaaqif adag ee isii waxaana muuqanaysa ilaa iminka xilligaasina muuqanaysa inaad ku adeegayso mowqifkaaga aniga hadduu ila wanaagsan inaan ku wanaagsan mowqif wanaagsan inaan ku adkaado waana waxaan u arkaa inay dowladnimada ay sidaas ku imaanayso laakiin mowqifka inuu marka hore hadduu ciladdii inaan ka fiirsataa la rabaa laakiin aniga ciidamada soo gelitaankooda markaas uma arkayn inaan wax xala ku imaanayaan haddana maanta in la jooga aan u maleynaa in la arkay soo gelitaankooda inaysan hal ku imaanaynin shabaabka baawarku maanta ay leeyihiin maanta asma lahayn anaga waxaa soo nayn laga hortago dowladnimo la wada aadaan rabnay anaga isbahaysigii dib horeynta ee lagu dhisay Asmara ee siyaasa foorkii dowladdiisa way idiin gacan haatiyeen way idiin martigeliyeen ka waran mawaaqiftii go'aanada halkaas aad ku qaadatay berigii aad Asmara tagtay anigu dee markii horeba wada hadal aan raadinayay Asmara intaan joogay wada hadal ma aanan helin laakiin maalintii wada hadal aan helnay oo la yiri dowladda Soomaaliyeed iyo maxakiimtii iyo
baarlamaankii markaas meesha ka baxay wixii wada hadal markii gacan ugu lahaatiyay anigu wadahadalkan soo aaday wadahadalkaan raadinay maalintii horeba haddaan wada heli lahaan meel ma aadi lahayn maalintii hore waxaan raadinay ana in la wada hadlo dadka soomaaliyeed la isu keeno khilaafaadka jira la xalliyo marka maalintii wadahadal la helay sabab aan u diidoon ugu maqnaadoon asmara u jiro ma garanaynin saasaan jabuuti ku nimid runtii waxaana aaminsanaa inay dowladnimada laga soo askumay oo laga soo bilaabay meesha ayda markaas yaad matalaysay dowladda federaalka ku meel gaarka ahayd may dowlad ma matalin aniga dowladda waaba dhisneeda bay dhowey degneed aniga inay mucaaradba mucaaradna matalaya markaas aniga in ciidamada ajnabiga aad diidantahay mooyaane maxaa kaloo dalbanayso aad raadinayso kugu qasbayay kenya cadan suudaan ilaa asmara aad tagta aniga ciidamada waxaan rabay ciidamo laga heshiiyey oona kuwa safka hore aanan ku jirin oo dadka soomaali aan dhibaato u keenaynin inay ahaadaan ani waxaan aaminsanaa ciidamada safka hore inay mar walba aanan ayn hagardaaminayaan aysan loo keenaynin xal anagana waxaa u baahannay xal ma jirtaa in mansab siyaasadeed ka weynaa kii aad ka soo qaadatay kenya aad raadinaysa maanu sbiker lam rabay markaa sbikerkaygana waa wax dhibaata igumahayn laakiin sbikerkan in laygu dhowro inta aniga qaar un lahay aan maamulo waa rabay laakiin oo aniga la maamulanin waya asmaro qudhiida u kala qaybsanteen sababtu maxay ahayd asmaro markii wadahadalada aan helnay dadaa waxay yidhahdeen wadahadalada nooma untumaan anigana waxaa yidhi sidii wadahadalan raadinaya mar haddii wadahadal la sheegay wadahadalkan gelay aniga mar walba waxaa taagan tahay majaalka khilaafka waay sababtu maxay tahay khilaaf ma taagna aniga mar walba waxaan taaganahay aniga dhinac wanaagsan oo lagu heshiin karo oo dowladnimo ku imaan karto haddaan la wada hadlin oo asmara aan joogno maxaa dhalan karo hadaan ku weydiina taas waya jabuuti ayay soo aadeen asmara kadib waxaa lasoo dhisay dowladda sharif xasan sharif sheekh axmed madaxweyne uu ka noqday waxaa la yidhaahdaa sharif xasan sheekh aadan waa laacib siyaasadeed dowladdaasi qudheeda daaha gadaashaysa dadka ka dhisa ayuu ka mid ahaa oo gacan ayuu ku lahaa isagoo ku bixinaya ti cabdullaahi yuusuf axmed sidaas ma u jirtaa kama jiraan aniga kulle aragtideeda waxaan soo sheegay waa intaan soo arkay intaan sameeyey waa kuu sheegay aniga mucaaradaan noqday wadahadalaa la sheegay wadahadalkaan soo ogolaaday waa la wada hadlay haddana saasaa lagu heshiiyey madaxweyne asaas casile madaxweyne sheekh shariif baa lasoo doortay saasayna sheekadaas sheekad ahayd muqdisho ku soo laabateen mar walba aniga dhinaca wanaagaan jiray adiga laakiin saa u aragteeda ay sheegi doona waayo an aragtideeda waa tan shaarica ah amaba inta dadku ay ka warhayaan aragti gooni aan mudane guddoomiye awata ma jirto waxaana ku matalayaa barnaamijka wadlaa wadayaasheeda waxaa ka soo degteen magaalada muqdisho dowladdii ku meel gaarka ahayd safkii maxaakiimta oo sheekh shariif uu ku jiray iyo tiimkiisa markaan waxay noqdeen dowladdii filla soomaaliya soo degtay wasiiradii maxaakiimta ka yimid iyo adigii waad soo gasheen baarlamankii ugu horreeyey kadib ku meel gaarka ama kii ugu dambeeyey ayaan haddana ka noqotay wasiir maaliyadeed iyo ra-iisul wasaare ku xigeen soo sidaa maaha jabuuti aan kasoo noqday markii madaxweyne sheekh shariif la doortay baan wasiir maaliyadeed soo noqday aniga iyo ra-iisul wasaare ku xigeen waxaa kasoo degteen magaalada muqdisho magaalada xamaraan nimid muddaan joognay kadibna guddoomiye baarlamaan aan noqday fadrad u dhexaysaan rabaa maxaa kugu kalifado ra-iisul wasaare ku xigeen ah iyo wasiir maaliyadeed inaad guddoomiye baarlamaan raadiso ra-iisul wasaarihii markaas joogaa la casilay marka dowladdii waaba dhacday mar hadday dhacday marka guddoomiye baarlamaan uu banaanaday guddoomiye aska waayo maxaa rida dowladdaas dowladdaas kule ra-iisul wasaarahaasaa la bedelay taas cid walba waa ogtahay cumar cabdirashiida ra-iisul wasaare ka ahaa ra-iisul wasaarihii mar haddii la riday markaas aniga dowladdaas hadday dhacday sabab hadda meesha aan u joogo male ninka siyaasiga marba meeshay la feenaato aada guddoomiyena uu banaanaada madhaba iyadoon khilaafka iyo riditaanka intuu soo bixin aad ku fikirtay in wasiirka maaliyadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka inta yara aad dhaliishay ku cuntan weysa aad tidhaahdo waa inaan haddana haramkii afhayeenka baarlamanka aan ku noqdo sidaasna dadaal ugu gasha dadku say rabaan u fikiri karaan laakiin aniga markii kursiga mar haddaan ka tegay inaan ku noqono in kale aanan ogeyn kii markaas banaan inaan raadsadaa halku ila jira aniga wayahay sida muuqata culaysigeenna aad baad jawaabahan usoo koobkoobaysaa waxaan raadinaynaa waa taariikh iyo legasigaaga siyaasadda si walbaba hore usii wadaynaa adoo wasiirka maaliyadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeen ah ayaad waxaad qaadatay xukuumadda aad wasiirka ka ahayd heshiis ah in badeecooyinka soomaalida looga keeno dalka kenya dowladda kenya ay u canshuurto soomaaliya xigashadaasi waxaan kugu siinayaa waraysi aad siisay aljaziira jinaalka afka carabiga ku hadla
barnaamijka la yidhaahdo kulanka maanta xafiiskaaga magaalada muqdisho aad ku bixisay lagugu weydiiyey waayo go-aankaasi aad u qaadatay oo aad u ogolaanaysaa in kenya idii canshuurto badeecadaha dekadeeda ka soo baxa miyaysan qaranimada soomaaliya u dhimaynin dhowr sano ka bacdi dhowr iyo toban sano ka badan kadib waxaan ku weydiinaya sida su-aashaasi maxaad u qaadatay go-aankaas walaarta go-aankaas hadda inay ma xasuusto laakiin meel ay dekada wax nooga canshuureen haba yaraatee ma jirto mar laga hadli waa jiraa qaadku gobollada u wada aadaa isaan canshuur uga helna in laga hadli mar waa jirtaa laakiin dekada alaab kenya noo canshuurta haba yaraatee ma jirto badeecada soomaaliya kenya uga imaanaysa in dowladda kenya aydii canshuurto go-aanad gaartay ma jiraa ma jiro qaadka laga hadlay anaga waxaan ogahay in qaad laga hadlay waqtigaas qaadkana meelo badan oo aada canshuurna kama helno anaga dalkun waxba ma jirin marka ayadaa meel bilow u taagnaa afkaar la curinaya ahayd markaas marka anaga qarannimo marnama diidan ewidkeenna ma soo diidan qaranni baan raadinaynaa laakiin dadka laabla kaca iyo siyaalaha kale oo hadlaani kuma jiro dadka qaar waxay kugu eedeeyeen in si shaqsi ah aad heshiis kula gashay dowladda kenya in ay idin canshuurto badeecadaha ku soo dego gudaha dalkeeda ee soomaaliya loo soo dhoofiyo hawshaasina wakiil uga noqoto dowladda soomaaliya innaga saas uma aragno xukuumadda soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale ujeedka heshiiskani waxa uu ahaa in xukuumadda kenya ay inaga caawiso canshuurta badeecadaha soomaaliya ee loo soo gudbiyo ee ka soo dega dekadaha iyo garoomada diyaaradaha dalkeeda waxaan doorbidaynaa in lagu canshuuro kenya badeecadaha u soo gudbaya soomaaliya waa arrin aan ka hor imanayn qarannimada iyo madax bannaanida dalkeena waxaana sidaasi sameeya dad badan oo caalamka ah oo ma noqonayna dalkii ugu horreeyey oo dal kale lagu canshuuro waxyaabaha loo soo dhoofiyo heshiiskaasi golaha wasiirada ayaa ansixiyey dhowaanna waxa loo gudbinayaa baarlamanka haddii uu ogolaadana waxa uu noqon doonaa dhaqangal sida aan hore kugu sheegayna waxba kama nusqaaminayo wareysigaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa heshiis xukuumaddaad ka midka ahayd ee la gaartay shirkad maraykan ah oo loo marinayay dhaqaalaha loogu talagala soomaaliya wareysigaas jeneraalka aljaziiro ku jira waxaa qaaday wariyihii waqtigaasi ee aljaziira fahd yaasiin iminkana ah taliyahana wasiirada qaranka soomaaliya in dhaqaalaha deeqbixiyaasha caalamka soomaaliya waxay ugu talagaleen shirkad la idinkugu wareejiyo shirkadaasina ay maamusho miyaysa saas u jirin intaas anaga waxba laydinkuma aamini maayo see dhaqaal loo bilaaba la yidhi see wax loo bilaaba ahayd marka ayada shirkada international ay ahaayeen shirkadu ayaga tirtamay dadkii waxna siinaya waxay yidhaha annaga idinku waxba idinma dhiibeen idama dhisnaa hay-adihii wax loo dhiibi lahaa sidee wax lagu dhiibaa habka wax nagu siin kartaan idinku keensada ahayd marka shirkadaha marka ugu roonaa shirkadii weliba qolooyinkii waxna siin lahaa ayaga ay fadlilayeen mana noo suuragelinba ciidan marka warka haddii sidiisi loo hadlaya mogta wax kale waa anaga qolaha waxna siinaysay canshuurna lama qaadayn canshuurna maayn dadka waxna siinaayo iyaga markaas anaga manooma dhisnayn hay-adihii oo dhan hay-adi idama dhisna wax idama siin karno anagana baahiyaan qabna baarlamaankiina dhaqaalo ma haysto wasiire dhaqaalo ma haystaan ciidanku dhaqaalo ma haysto qof wax haysta ma jiro inaad jawaabtaadu ahayd dowladaha aaminsan soomaaliya ama ku kalsoon toos ay u siiyaan kuwa kaleo ama beesha caalamkana waxaan qaadana in shirkadaas ay noo soo mariyaan jawaabta saas uma ah toos wax noo siin karin maba jirin marka iyada haba yaraatee qof wax toos noo siin karin maba jirin waxay ka fikirayeen ayaga sidee wax laydin siin karaa talaa timid welibana waxa keenay unka keenay talada ayada annagana markaas inaan wax helnaa muhiimadanad ahayd habkii wax loo heli karo wixii idinku ku kalsoontihiin jid aad idinku aarabtiin la mari karo meeshaan wax lasoo dhiso lasoo rafaado 20 sano lagu soo dhisaa arkoohays adiga meel zira laga soo bilaabayo maalinta iyada habal habkii wax loo heli karaa marka wax lagu reeda laakiin wariyadiyaas baraa ma ahay mudane dalkan wax ku bartay intaasina waa joogay waan dareemi kara laakiin maalinta iyada maalin hay-ada wax siiseen oo dalka mayna wax u dhibeyna maalin la isyiraahdo ma ahayn buleeto ma samaysneen abni ma jirin meel la aadi karo ma jirin waxo dhan bannaanka yaaleen cidd wax ku siinayna marka adi inaad qancisaa lagaa rabaa sabab ay wax kugu siin karto ay ku qanci karto inaad u hesho waxay markaas haddaan idhahno annaga meelba lama marinayo waxaynana siiya qof wax ku siinayo male habkaad wax nagu siin kartaan oo idinku kalsooni ku qabtiin nagu siiyaan dhahnaa
isla arintaas mid la mid ah waxa la yiraahdaa wasiirka maaliyadda ayaa heshiis kula galay shirkad Mareykan ah in loo soo marsiyo deeqaha maaliyadeed ee caalamka uu ku taageero Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay baahida aad u qabtaan shirkad Mareykan ah. Sababaha aan ugu baahannahay shirkaddaasi waa ay badan yihiin. Marka koowaad, waa shirkad Mareykan ah oo caan ah. Markii hore dhaqaalaha waxaa noola soo marsiin jiray mid ka mid ah hay-adaha UN-ka wuuna joogsaday arrinkaasi. Waxaan ogaanay in dhammaan deeq-bixiyayaasha caalamka ee aan kaalmada weydiisanna aysan ku kalsooneyn hannaanka maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ee dalkeena. Waxa ayna inagu dhaheen ma ahan mid daafuran. Sidaasi daraaddeed waxa ay shardi nooga dhigeen gacan labaad oo ay ku kalsoon yihiin hannaankeeda xisaabaadka. Waxaana ku jiray dalal doonaya in ay ina taageeraan, kuwa dalbanayay hannaan caddaynaya halka iyo sida loo maamulayo dhaqaalaha ay bixinayaan. Fayumkinuhaa an tursilhaa ilayna mubaasharatan. Xilliga aad wasaaradda maaliyadda joogtay waxaa jiray dalabaad in Soomaaliya lacag loo daabaco. Soma, heshiiskaasi halkuu ku dambeeyay? Anigu dee soo suudaan lacagta daabacaysaan ogaa, laakiin kadib ayadoo daabacaysaad ogeed anoo kasoo tegay. Marka dan wasaaradda waa ka tegay kadib in la fuliyay in kale meel ay lacagteeda lagu sheegay wali ma aragana. Ma laga yaabaa inay daabacan tahay baqaro ku jirta lacagtaas? Waa wax dhici karo. Yaa le mas-uuliyadda in halkaasi looga haro heshiiskaasi oon la dabagelin maadaama adigu aad bilowday? Dadkii iga dambeeyay waan xilkiga la wareegaa aniga aaminsanahay inay ag leeyihiin. Marka adiga wixii qabato wasaarad walba wixii qabato ninkii ka dambeeyay ayaa laga rabaa wixii iga inuu dabagalo. Hadday xumaayaan iska dhaafo, hadday fiicnaayaan hore u wado. Nooca lacagaha aad dalbateen iyo cadada manoo sheegi kartaa mudane? Walahi nabadda kor kama xusuusto, laakiin lacagta dadku waxay aad u diidanayeen. Lacag 50 kun oo shilin ku jirtay, 50 ka badan dadahay waa arki jiray maalmihii hore. Laakiin lacagaha wadan suuqa ku jiro meel kasta laga soo daabacay kulligood in la ururiyo, la bedelo, la gubaan ka fikirayna anaga. Marka in lacag badan la keenaa lagu qasbana si ay dadkuna lacagna u harto wadankana, hadduusan lacag yeelanin dhibaatadiinusan ka baxayna aaminsana aniga. Maanta haddii maalinta ayada lacagta ayada la keeni lahaa, lacagii xumeyna la daabacay la gubi lahaa, lacagtaas la keeni lahaa, wadankan isbedel lan ka aaminsana. Laakiin lacag la keenayo dhibaatada ay leedahay si loo soo geliyo wax badan waa loo mara, waxaan dhib lahayna ma jiraan. Markaad wasaaradda ka tegaysay, maxaad wasiirka kaa dambeeyey iyo xafiiskaad ugu wareejin weysay war Soomaaliya fursadana haysataa, waqtiga la geliyey, qarashaa la geliyey, Suudaan lacagta noo taallo yaa la dayacay, maxaad u dhihi weysa? Waa ku wareejiya ani wixii meesha yaalay o haba yaraada waa ku wareejiya, laakiin warkaygan la qaata qasab maaniga, mana ku qasbi karo. Laakiin shaqada aan soo waday ani waa ku wareejiyay meel ay marayso, bankiga dhexaa la socday, wax walba waa looga. Marka wasiirkaasaa laga rabaa, markaas haday la ficnaato inuu dhaqaajiyo, haday la xumaato inuu kaaro. Laakiin kadib soo ma aha in afhayeen baarlamaan oo nin weli xeendaabkii dowladda ku jira weliba aqaladii sare mid ka mid a joogay? Soo waqtiyadaas ma ahayn? Maxaa u qaadaweysa doorkaas? Ma guddoomiye baarlamaan lacag waxba kama tari karo, dowladda dhexa iskale, ayagaan iskale, fulinta iskale shaqada ayda. Anaga waa ku wareejinay, hadday wadayaan ayaga waaye, hadday wadi waayaan ayaga waaye. Waayo cidda ka awood badan golihii ummadda baarlamaankii ayaad madax u ahayd. Alakulaal anigu wax dan oo markaas ani keliya aan u daba joogi karaa aysan ma jirin. Madaxweynaa jooga, meesha ra-iisul wasaaraa jooga, wasiir maaliyadda jooga. Marka habkii loo wadi karaa ayagay markaa ku toosneed say u wada. Sidaa tilmaantay waa dayacad qaran Soomaa? Ma dhihi karo ani kulli ayagaa sidii ay u daqeen ayaga yaqaan. Ani in la daabaca ila saxsaneed ninkii ka harayn asiga asaa ka jawaabi kara. Lacag qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo wasiir maaliyadood u ahayd oo makiinaddii Suudaan ku jirto miyaysan dayacad qaran ahayn mudane? Ninkii ka tegay ayaa la weydiinaya taas aniga. Laakiin waxa ila saxsanaa lacagta iyada ah markii xilligayga aan joogay in lacagta iyada inta lasoo daabaco la keeno dalka, inkastoo dalku dhibaatooyin ka jireen oo lacagta soo gelinteedii mushkili badan ahayd, laakiin waxaan dhib lahayn. Ma qari karnaa inay dayacad ahayd? Qofka la weydiinaya waa u gudbay. Aniga ninkii ka tegay ayaa la weydiinaya aniga, laakiin waxa ila saxsaneed lacagta in la keeno. Ninkii ka tegay sababta ugu tegay asigaa sheegaya taas. Marka eriga dayacad oo iska ilaalinaysa aniga ma rabaa qof kale in aniga mas-uuliyaddiisa anaga qofna sheegin ma dhihi karnaa waa dayacad Soomaali. Aniga lacagtaas in la keena ayaa ila ficneed. Waqtigaan joogayna si xoogaan ugu shaqeeyey bankiga dhexana way ogaayeen, ayagaana shaqada ila wadeen. Markaas in la keena lacagta ila ficneed. Aniga wasiirku bedele maaliyadda kuma ahaa? Wasiirku bedele xalan u ahaa. Wasiir xalan u ahaa. Marka ayagaa ogtaas ayagaa la weydiinaa mas-uuliyaddaasi ayagaa iskale.
ايغاس كلا كلي ادي اي سببت اي ودافين ايغا شيغايو اني لكن واي لا صحسنيد ان لاغته لا كينو اني دل ان لاغ لهين ان دولتنمديس اي مر ول واخ دمانتا اميسنا حد رجدا كا قبطو لاغتاس ان دب لو سو فسخو اما لا دبا غلو تلاداد مخايتا اني كلي تايد اي لاغتاس ان دول دبا غلو لا سو قادو دلك لا كينو ادي لا فان وي ادا ما سنتahay waxaan ugu gudbeyna waxa jiray heshiis loogu magac daray heshiiskii Kampala Accord oo Uganda isugu tagteen adiga iyo madaxweyne Sharif Hassan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo ra'iisul wasaare waqtigaas ee imika ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khilaaf ayaa ku horreeyay waa is qabateen Kampala la idinkaga yeeray qaramada midoobay xogayaha ninkii u qaabilsanaa ayaa arintaas soo farageliyay maxaa la isku qabtay mudan markii hore hadii wax la soo qabtay waa badnaayeen laakiin kulli unaanu markaas doorasho iyo doorasho dib loo dhigaa ugu badnayd horta waxyaalaha markaa la isku hayay marka doorashada markaas in dib loo dhigo qolada waliba especially dadka ciidamada wadamada ciidamada keena waxay qabeen in hal sano dib loo dhigo shabaabka magaaladan gees uu kaga jiray in shabaabka dalka laga bixiyo dadaalo la qabto reegaas ay qabeen annagana waa isqabanay oo siyaasadda maamulka ay isku qabtay sidii waxa ahaayeen marka waa Kampala kor lagu soo heshiiyay inta lagu soo heshiin ka hor adigu maxaad diidanid maxaad soo galay anigu marka ay la doortaan qabay inuu baarlamaanka wax doorto madaxweynaha la doortaan qabay anigu marka dadkan waxay raan baarlamaan joogo wax ma dooran karo waa in baarlamaan la helaa habkii lagu dooran lahaa la soo helaa jidkan waa dheeraa oo marka moogtay sabab badan oo baarlamaanka lagu keenan way dhib badnayd baarlamaankan uu badnaa 500 oo ahaa si loo yareeyo labada dhinac oo ka yimid 200 voltation 200 voltation imisa laga dhigay tala ahaan ahayd in laga dhigo 200 voltation leh marka waa Soomaalida moogti oo waxa lagu fariisay 200 voltation oo qabiilada si ay ugu fasho 4.5 ka taas in lagu noqdo way maxaad marka gudaha dalka ugu heshiin weyseen oo u tagteen dibadda kulli markaas suurgal ma aheyn xilligaas waqtiga iyo xaaladda aan ku jirnay marka dadka moogta runtu ma rabaan ma amni ahaan ay ahayn mise bisel ahaan bisel Soomaali mar walba bisel laakiin amni ahaan iyo waxyaalo badan ay iska jiray ma heshin karin anaga dowlad dad urdana gacanta lagu hayo bilow aan maanta ay ahayn xaaladdeeda xaalad bilow ahayd marka ayadoo bilow ah oo aad xamar joogtaan oo aad Soomaali tihiin oo madaxdi qaranka aad tihiin aad heshiin weyseen maxay ku noqonaysaa taas maxaan uma noqonaysa dawladda oo sidaan xeerarka aniga aan soo gaarnay in banaan lagu heshiiyo la hadlo wax cusub ma dawlad badan soo mareen oo hadda aniga kaliyeena bilownay ama aan sameeyney ma way heshiiska Kampala Accord loogu magac daray waxa ku baxay ra'iisul wasaare waqtigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lana qaatay go'aan ah in sanad loo kordhiyo madaba in Sheikh Sharif iyo ra'iisul wasaarihiisa aysan shid isku qabin oo saaxiib ay ku ahaayeen siyaasadda mid walba ka mid ahna uu la shaqeyn kara kan kale laakiin adigoo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka aad shardi ka dhigtay in ra'iisul wasaaraha la bixiyo si aad u ogolaato sanad aniga markaas qofna si gooni ah uma taarget gareen laakiin anaga waa wada shaqeyn weyn waa cadeed ama ayaga ay la shaqeyn waayeen ama aan la shaqeyn waayeen laakiin labadooda wada shaqeynayeen ma aniga waa wada shaqeyn weyn aniga moogtay labaduba aniga kaliyood ma shaqeyn karin aniga ilaa la shaqeeyaal rabeen moogtay marka aniga markaas isku qanci weyn si kastaa noqoto wada shaqeyn weyn adoo gudoomiyaha baarlamaanka ah madaxweyne Sheikh Sharif iyo ra'iisul wasaarihiisa dhinac ah iyo adigood wada shaqeyn weyseen isku dhinac ayaga naftooda maheen waxaanba isku khilaafsanayeen haddii wax isku khilaafsanayeen aniga ay bixin kareen iskalaad ma lahaatay maxay isku khilaafsanayeen naftooda ma wada shaqeyno hanba la isku khilaafay si kastaa noqoto marka ra'iisul wasaaruhu inta tegay New York asoo tago baarlamaanka wuxuu ka sheegay la ogyahay marka aniga meelaha qaarkood in aad gadaal u sii noqdo waxay ka taraysa ma jirto laakiin khilaaf anaga nabada dhex yaala anagoo dhana dhex yaalo aha qof gooni u ahaa ma jirin khilaafkaasi ma jirta inaad tiri sanad waa ogolaanayaa Farmaajo ha buuxo ma wada shaqeyn karno anaga saddexdeeni anagoo mandate haysanaa wada shaqeyn weyne inaan helno waa sabab kale oo lagu wada shaqeyn karin la helo waxa ugu adag oo aad ku dhigan maxay ahayd mudane waxa ugu adag qodob ugu adag kula soo wada shaqeyn weyn markaas waa wada shaqeyn weyn marka dadka deesda wada shaqeyn waayaan oo adiga wax adiga boosishka aad joogta adiga lagu karaameen waayo boosishka aad kiisa daa ku karaameen weys waa wada shaqeyn weyn marka la soo wax kale aad si faahfaahinaysaa si faahfaahinaa wada shaqeyn weyn
هدي لو شقين وين مركا سوحي مركا لا سميكور مركا ان دور شلق لان ربي يعني برماكا واح دورتو مدحوين لا دورتو كستيشن هدي لأدا يحال هل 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 مركا ويهي ضوضيال ولي واحد ضعوني سام برامش كأود دشانات ضل سنتي بيا يذكري أمارايا وحامرتوكو شريف حسن شيغادن ودوميه برلمانك الصومالي أو هالجر كبض النقضي إيمان كأه مرشح مدحويني برامش كأيو نقو انقلاضي إنو مرتين نوغو أهادي نوغو أهادو حضاد إيمان كان رسو غبصتي والكسود لوينينا ويه ساميقا شريف مناسبت كان عادي مقالد مقدشو habeen ka san leefan u daawaday hadana laga heli karo baraha bulshada ku jirta inaad ku balanteen ololaha inaad asagu odeyn doonto waxyaabaha hore isku dhaca ahaan habeenkaas ay gabagabo ahaan doonto door jalaafan hore uu kugu dhigay oo taariikhda dib aan u xusnay caqabadaha kala kulantay sheekh sharif maxay ahaayeen jalaafooyinkaas ta su'aal laga soo gudbiyay madaxweynaha markaas asaa musharax aan madaxweynaha rabay madaxweynuhu speaker uu ugu dhisay wax kale ma jirin markaa speaker uu ugu dhisay ani markaa speaker la dhiseen ma aadi kireen madaxweynaha kadibna markay ina asiga doorashay jawaar jawaar uu kugu soo saaray gudoomiye baarlamaan jawaar asa soo dhisteen ma had ka balan qaaday adigana kulanka saabinkaas ina la shaqeeyo aniga doorashada la raadiyo wixii la wixii karaankayga waana kala shaqeeyay wixii tabar laakiin waxa ka arsatay leeyahay asa ku baxay sida u dhagaan ay u taala laakiin aniga waa la heshiyay inaan doorashada wixii karaankayga aan kala qabto codkana kulli aniga gacanteeda kuma jirin dad aan baan baryay lahaa wixii tabarteeda iyo wixii aan la shaqeyn karo waa la shaqeeyay aniga laakiin aragtay taas ka duwan shaariic ku taala oo ahayd adoo ka duulaya jalaafadii hore oo habeenkii aad sheegtay inaad balmarkaan ka qalayn doonto shaara waxa waaye mararka qaarkood waxaanan ayaga aynan hubinay sheegaan laakiin wixii la hubaan aan ku sheego waxa ay ku hor fadhiyo aniga wixii karaankayga waa kala shaqeeyay laakiin awood keligii aan ku soo celin karay ma qabeen mooga haddii awood aan soo celin karay shan daqiiqo aan ku soo celin fursadaha uu lumiyey oo suurtagelin waayey inuu guuleysto maxaa ka mid ahaa sheekh shariif wallaahi ilaahay baa warta ilaahay uma qorin laakiin markii hore in uun isku aragti ahaan ay aad u fiicnaaleed si kastaba ha noqoto ama inay iga timaado ama isaga ka timaado maysan dhicin laakiin markii dambena waqtiga short waqtiga aad u gaabnaa haddii waqti la heli lahaa hataa inay waxbadan isbedeli lahaayen baa dhici marka habeenka munaasabadaa ka hadlayso asaga uu fadhiyo isku aragtiyaad ahaydeen isku aragtiyaan howlka markii la galay doorashada miyuu isbedelay maya isku aragtiyaan anagoo baabay mar walba aan ku aragti ahaa ilaa doorashada bilowga dhammaadkeeda intii cod la ridaya asaan u ridaa maxaad kaga bedelatay marka adigoo speakerka inaad ka dalla carabta uu kugu soo dhisay guddoomiye jawaari jalaafadaasi maxaad kaga bedelatay sheekh shariif waxaan kaga bedeshay saaxiibnimadanadii hore iyo wixii haddii lasoo dhaafay wax hadday dhacaan lama soo celin karo inaan tan wanaagaan ka aado waxaasigay dhaam male asaa saaxiibka ahaa meel dheer isan soo maray asigina lawa adigana habeenka doorashada dhacaysay sheekh shariif maqribka markii la aaday kalsoonidiisa way fiicnaad dhibcooyinkiisa way fiicnaayeen markii laysku soo laabtay kadib wax walba way isbedeleen adigii cabdulli gaas iyo tim aa ku jirtaan baa la yidhaahdaa turubka inta baandheeyeen ee weji kale u sameeyeen doorashada saa ma u jirtaa ma wax kama jiraan anigu karaankayga wixii ahaa asigaan kala shaqeynaya laakiin soomaalida badanaaba ninkii hore u joogo riixdo nin soomaalida intii lasoo maro dhanba ninkii ay joogeen oo ay arkeen oo la soo shaqeeyey mar walba waa ka tagaa nin cusub ay raadiyaan marka intaa unba isku bedeshay ma ogey waxa anaga aan ka akrinay habeerata ka shaksiyan ani ma jirin cabdulli waaba cadda asiga saab tartamaaye oo marka iyadaa maba la jiri laakiin aniga waa la jiri waa la shaqeyna miyaysan jirin adigii iyo tiimkii kale ama madaxdii xilligaasi inaad tidhaahdeen weji horeyuusan lagu soo laabanin intuu qof hore lagu soo laaban lahaa weji cusub aan doorano oo sidaas xasan sheekh ani ma qaban reygaas an reygaas ma qaban reyga dad kalaa qabay ani ma qaban maxaa qaban shariif inuu soo noqdaan qabay waana ka shaqeynaya wixii garankayga dhawaanadan ku loo bangariyo noonoolaa joogaan ilaa hadda iyo waxaan sameynaya wax la qarin karana ma ahayn ani un sheekh shariif soo noqdo aragtideeda waxaad sheegtay afeenka baarlamaanka aad ka gudubto oo aad madaxweyne noqoto ilaa haddana way muuqanaysaa oo waxaa tahay murashax madaxweyne soomaaliya awoodeedu waxay ku dhisan tahayna waa la garanayaa oo waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha waa inuu jihadaas ka yimaada ra-iisul wasaaraha waa inuu jihadaas ka yimaada guddoomiyaha baarlamaanka qaacidadaasi seebaad rabtaa inaad u bedesho mudane ani qaacidaas inay isbedeshaan qaba waxyaalaha dalku kullu go-an yahay oo meelba loo dhaqaaqi lahaa ka mid tahan aaminsanahay in la yidhaahdo reer hebel guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan reer hebelna madaxweyne ha noqdaan inaysan noqonna ay la fiicnaaniga dalka waa la wada leeyahay waa la wada degan yahay in madaxweynuhuna mar cid noqoto mar ra-iisul wasaaraha cid noqoto guddoomiyahuna mar cid noqoto sidaasayna ku haboon tahay
لكن هدي لي راهو لا برا مدحوينا الوزارة كلا قادنا يسرير نسبيكر على جينا وحالي هدا كي قد بيوين وحب الله لسمين وايو ماشا دل التاقين اللو التاقين وارك عينيتا انت باريتان كبرامش كان انكو جري وحيابا انكو اوغادي وحاكا مدعا مارك لغا صوتكو انت لغا قري اما وريسي اتكو بحيسي اما ورباهين تقشي وحاكا مدعا شاكا عن شاع احاين اديقا نو حقي جندونا مدانا وحي احايت عرقتي بدك ادلو داكتي بابلغنا عندك الشيقين وحايت إن ريرها كلا كرسي مضحتين ماذا الرئيس الوزراء هاي استي آمين سيهين قبرنا لنك أتكت على تيادي قام أتكسو جيدو إني سن مضحونا بلي كرينو قدومي برلمان كلي إلا لي كرتو شاكد أسيم حاك جيلا أرين قبيل واحد أنا تاس آدي ماي أنا كرسي قاس إلا لحد مديد كل كمفر يسنين ريرها أنا قام كإمد أما ديقانك أنا قام مضحونا مرنقون رئيس الوزراء مرنقون إنت أسان شاك أنا سيخلا سعو شاكي موتر ما يعني وحن إري سوماليا ولا ودلي هاي وأنا اللي ودكين هاي ده تكون الله مترين إنه أبدي ولا بدين هاي أنا قعدت أنا كان كم دين بدن تان أمي سنة ولي بدت كبدن أنا نجرين مارك ولين ما دحين إنه ما نقول إنه في زيارة إنه ما نقول إنه مارك ساتر تيت وحن مضنا هاي إنه أنا ما دحين إنه نقول أمر زيارة أنا نقول شرح هذا ده حكاك لو ده هذا أنت عن شيء وأركت إذا أمينات هاي كسر لحبة كرت جلسة ده فسرين كرنت ده لكن سامو ده يعني ساسوي وهاي haddii anaga aan waliba noqon lahayn reerahan ama koonfur galbeed aniga ama qof kale ka yimid oo reer koonfur galbeed ama si kasta loo dhaha ay madaxweyne noqon lahayeen dalku inuu saas ka bedelaan ama sanaani wax badan ay qaban lahayeen marka ila hadana ila lixdameed nooma suuragelin marka labada reer oo saaxiibadeena ku heshiyeen maalintii gudoomiyaha baarlamaan la dooranay heshiis uu ayaga labadood halkaas maray heshiisiin ee gudoomiyaha anaga naga dhigaan anaga naga mid ah hada heshiis mukutihiin in xilka madaxtinimada aadan lagu soo dhisin ama cid kale soo dhisin gudoomiyaha baarlamaanka bal markaan anigu waa rabaa laakiin kulli un meesheeda in iska dhammaan doontan waa wax dhici karo barki ayaga danahooday fiirsanayaan siyaasiyiinta ma ogtahay adduunka heshiisyada oo dad inta isku yimaado gorgortamo heshiiyo iyo heshiiska dana ku dhasho midka danaha ku dhasho aalama baabao marka labada reer waxay u arkeen ayaga in ay heshiis ahaadaan anagana meeshaan ugu riixaan marka heshiis meel lagu galay la ogyahayna maaha heshiis iska sameysmay waaye saa darteed marka inay weli aygaada kama tanaasulin laakiin ani waxaan qabaa gudoomiyaha baarlamaanka naftiisa adiib oo la dhowri waayo karaamadiisii iyo la sameyn waayo dalku ma hagaagayo waxaa fiican madaxweynaha lagu hormaro hataana waa soo jeediyay waana la iga diiday war madaxweynaha la isku haya soomaaliya waxay isku haysaa madaxweynaha aan soo hormarin oo kadib gudoomiyaha baarlamaanka ay dareebtaa noqoto waa la diiday marka haddana waxaan qabaa aniga in madaxweynaha marba qolo noqoto laakiin aanan qolo keliya loo goyn taariikhdu ballaaran waxaa jira albaab aan weli furin oo koonfur galbeed iyo halganka siyaasadda madaxweynaha ka noqotay barqacada iska casiishay si kooban bal ka waran maamulka waa ka warhayaa saddex gobol lix gobol khilaafaad fara badan ayaa ka jiray maalmahaasi aragtida siyaasadda maxay ahayd koonfur galbeed hortani koonfur galbeed markii hore inaan maamulkaas aanan maamul goboleed inaan madax ka noqdoba maba rabin maadaama aan sbiikar gaaray wax kale inaan raadiyaan rabay laakiin markii jubbaland dhisantay oo qaraabadeedana jubbaland markay dhisantay kadib ay yiraahdeen anagana lixaan dhisaynaa adduunyadana jubbaland ay ictiraaftay kadibna aan arkay laba shabeel oo la dhisaayo oo la leeyahay laba shabeel la isku dhisaa marka baibacol keliya inay soo haraana markaani dareenkayga u noqday saa darteed marka anagana waxaan rabay shabeelada hoos iyo baibacol inaana kala tegin marka maamulkaasaan sidaasaan u aaday sidaasaanaanu ku dhisay sidaasaanu ku hogaan maxaad isaga casishay ugu dambeyntay dambeyntii doorashaa soo dhaweyd marka doorashadii ayada ahaa aniga ee dowladda federaalka waa isku fahmi weynay sida ay u rabeen iyo sida aniga aan u rabay marka waxay soo baxday meesha inuu dagaalka dhacay anigana sideedaba kursiga inaan siyaasad ugu raadiyo waa rabaa laakiin kursiga dhiig gadaashii la raadiyo ma rabo aniga marka inuu dhiig daadan ayay soo baxday saa darteed marka aniga inuu dhiig daato kadibna aniga markaa meesha ku tartamaan ma samayn karin dhiiguna ma joojin karin ninka markaas kursiga joogay oo boosishinka joogay inaa anigu ahaa marka saas darteed inaan ka tago ayaa ila haboon maxaa la isku fahmi waaye maxaa isku fahmi weysan adiga dowladda dowladda federaalka kulleyda ayadu aniga inaan meesha ka tagay rabeen ayagu si kastaba u rabaan yaa diidana madaxweynaha waddanka jooga kulle maamulada asaa dhisaya marka dambe kol maamulada lasoo dhiso dhaan duba ogtahay kulleyna wariyaa tahay marka aniga maadaama doorashadaas baarlamaankii lasoo raray oo inta la keenay baarlamaanka dil rabo soo meesha joogaa wixii rabo la siin kara wixii rabo lagula hadli karay baarlamaankii lasoo
لصورها انت على كاني وقال لي علي ما شاء الله كاني مختار روبو ما ترتمي كرتال يري يعني مختار واقع ان لقبتين للربو ايتوبيان لو اديكسن ربو انت بوان واقع مرك هذه تاهدي نعضو مرك الدقال كاس ما شكي ما انا درتي مرك انا هنا انا الدقال واحد وقيت سيدا تري ان مختار لقبنا لدي دن يحي قوليسا ما هي سببت واحد محلو دي دن والله مشي كراني دي مختار اما دولة دولة نولا باسبورا لسي يعني انو نبت كجوغو اها maalintu sharxay habeenkii madaxtooyu joogay gudoomiye baarlamaan oo la kulmay madaxweyn oo la kulmay subaxii bay dhaw aaday waa sharxay hadana waraaqa laga daba keenay ma sharxi kartaa leeri ma fasiri karo anay basaboorka la siiyay waa nuucay diblomaasi waxa haystaa si ay sheekada kulli Saudiga meel buu ku aaday kulli marka sababahaas marka dartood marka meesha inay dagaal ka dhaceen laga raadinayo marka aniga dagaalkaas aanan rabin aragtidooda ku aadan Mukhtar Robo maxay ahayd adigu waqtigaas karo nin muwaadin ah waayo wax doortan xaq u leeyahay in la doortan xaq u leeyahay in aragtida ku aatan maxaa kale nin hoggaamiye ah marka aad meesha tartamana kulli inuu wax heli karo aaminsanaa waliba marka ay ma aaminsanaad in Mukhtar hadii loo doorto koonfur galbeed uu gaarsiin lahaa meel wanaagsan adigu kulli wanaasiga dadku uma xumaadeen haddii san u ficnaanin san aaminsanaa goormi kugu dambeysay Sheekh Mukhtar Robo ma dhawayn waqti dheer ay u dambeysay Sheekh Mukhtar hadda dowladda ayuu gacanta ku haysaa maxaan ku tilmaami karnaa gacan ku hayntaasi Sheekh Mukhtar sharci ma ahaan aaminsanaa anigana Soomaaliyeed waa haddii dembi u leeyahay in maxkamadda saare ahayd haddii san dembi leeyahay in la sii daayay ahayd sharci ma ahaan qabaan aragtidaada maxay tahay iminka aragtideeda aniga inaan sidii lagu hayay gardartaan aaminsanaa sababta waa ninka muwaadinka inuu wax doortan xaq u leeyahay in la doortan xaq u leeyahay dowladdu haddii ay wax kale ka qabtana waaba la macaamili kartay iyadoona xoog sheeganayna oo intaan u dhibaato aanan dhicin san aaminsanaa gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla maraynaa magac kuu baxay ma la socotaa oo bulshada marka isla joogaa marka adiga ka hadlaya ay soo qaataa waa Sharif Sakiina leeyahay magacaasi ma yahay maanas walaa ina bisi buu qaadan karaa aniga raganimo hata in lagu tilmaamo oo arkaa mararka qaarkood anima ba diidani waaba ila fiican aniga sababtu ninka ii bixiya asiga anima sababtu qofku baxsan ma garanaysa shaaric uu ka yimid shaaric aan ka maqlay waan ila fiican waliba weligayna ma diidin laakiin Sakiina waa tan wax goysay say amaan u noqonaysaa waa fiican tahay ninka wax goyn karaa anima wax goynna ka xun sidaan u arkaa aniga ninka wax gooya fiican ninka ma wax goyn karin lagugu yeero waxba kama qabsad magacaasi ma oo Sharif Sakiin waxba kama qabo islaanaa uu adeegsan karaa magacaasi aan ku raadinayo dhimma la dilay adeegsan waxa mushkil ah kuma qabo aad ma san tahay mudan gudoobay inta seen baa wadaa ku soo gabgabeenaya barnaamijka wada shaqada Dalsan TV waxa martin ugu ahaa Sharif Hassan Sheikh Adam oo ah Murash Ahmed Xawiine xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay aad baad ugu mahadsantihiin baawshada barnaamijka ee dib ugu kulmeyno barnaamijka lamid ah waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo nabadgelyo